warbaahinta waddankaasi Saudi Arabia ayaa sheegtay in laba qof isku qarxiyeen magaalada Jiddah ee waddanka Saudi Arabia. Labadan qof ayaa is rasaaseen fudud ku dhaxmartay iyaga iyo waliba booliska magaalada si Jiddah. Boglala xidhiidhinaya iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankaasi Saudi Arabia ayaa lagu qoray in ciidamada isku gadaameen guri ku yaala magaalada si Jiddah, waxaana halkaasi lagu dilay hal askari oo ka tirsan ciidamada Saudiga. Ragga oo gurigaasi degana ayaa isku dayay inay booliska la dagaalamaan, balse is rasaaseen yar kadib waxa ay isku qarxiyeen guriga ay ku jireen. Sidoo kale waxaa lagaga soo warramayaa magaalada Madiina ee isla waddankaasi Sucuudiga in shaqaalihii daabacadda Qur'aanka Kariimka ah laga fadhiisin doono shaqada. Maxamed Cabdi Maxamuud, Star TV, wararka dibada.